dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro, un ku celinaynaa waa sharci darro. Horta magacaygu waa Cabdiruus Maxamed Axmed, waxaan ahay agaasimaha guud ee telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Cabdiruus Maxamed Axmed, waxaan ahay agaasimaha guud ee telefishinka Goobjoog. Waxaan ka mid ahay warbaahintii 15-ka ahaa ee Hargeysa lagu xidhay 13-kii bishan. Sidaad ogtihiin, xadhigayaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado qaybo kale ha kala duwanaadaan, qaybo xafiisyadooda jooga oo loogu dhacay, oo siduu aan hawsha aan farax kula jirin oo lasoo qabtay ha ahaado, mid goobta joogay oo waxba qorin oo wariyanimo loo beegsaday ha ahaado, dhammaantayo dad aan kuba jirin oo hudheela ka shaqaynayay baa ku jira oo hore warbaahin uga tirsanaan jiray. Horta qaabka naloo xidhay sharci darray ahayd, xuquuqda iyada inaan inkirna maaha. Qaabka naloo sii daayay waan uga mahad celinaynaa doorka mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale. Laakiin qaabka nalooga xiray waa sharci darro, in la qariyo maaha. Muwaadin baan nahay, xaq baan u leenahay inaan waaran qofka loo soo gooyo, qof aan dembi gacan kula jirin. Qayb dadku kumilama way wada jirin, dadku isku kiis baa haddana lagu wada qaaday. Dadkaas wax ay geysteen oo ma jiraan kala badh, qoraalo yare waxaan hayn. Dadkaasi dhacday u tageen meesha inay ka warhamaan. Xukuumaddu haddii ay soo ururiso oo ay sheegi weydo wararka xaqiiqada, dadku mala awaal bay samaynayaan. Warbaahintu waa in xaqiiqada xafiisyada loo furaa oo loo warhamaa. Warbaahintuna waa inay qaranimadoodii, muwaadinimadoodii, wixii xuquuq ee dalku ku leeyihiin waa inay ilaaliyaan. Waa qasab, cid laga baraya ma jirto. Laakiin xuquuqdiisa qofku inuu waayo maaha. Muddo 7 bisho ayaanu ku jirnaa, ama surdo aanu welina 11-ka waxaan ka mid ahaa surdoonka lagu xidhay. Dhalinyar afka duuban baa dadka qabanaya. Waa sharci darro, un ku celinaynaa waa sharci darro. Dadku qofka boolisku waa inay qabtaan, waa in qofka waaran loo gooyaa. Laakiin qofka in ayar sharci surdoon baa lanagu xidhay, 4 saacadood oo meel adaga lanagu xidhay. Intii dambe waan uga mahad celinaa, intii dambe wayna wanaajiyeen, meel wanaagsan bayna keeneen. Laakiin intii hore qol meel xun bay nagu xidheen oo argagixisada loogu talagalay. Laakiin wixii xaqiiqa oo xaq iyo xuquuqeed oon u leenahay, qof wal oo muwaadin ah ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama qof kale ha ahaado, inuu qofiir, inuu xaqiisa uu qiran maha. Anigu mas-uul baan ahaa, wilna anigii iyo iligoo kale waan dadka waxaan ahayn mas-uul institution baan ahayn. Waxaa shaqo naga baylahsan baa ka daran. Waa sharci darro, waa sharci darro in dadka halkaa inta lagu soo xidhay haddana sirdoonka nala keenay. Meesha aan nala keenay nadaafadeedu way liidatay, dadku way badnaayeen, caruuraa ku cidhnaa, dad xanuunsan iyo xanuunada faafa baa ku jiray. Anuu xiiq baan lay wilna, waan ka maxad celinayaa. Laakiin mas-uuliyiinta kale ee doorka weyn ka qaatay, ee warbaahin leh, ee xisbiya mucaarad leh, ee wasiira leh, ee xildhibaana leh, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.